وفتي وهجامين يوم مدحوين كحجين كسومالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلع أيام مركي وجو رئيسي السعودية الكوي مد مجال هذا الله صعانات وفتي جم مدحوين أيا وحيك كوبناين وفتي وزير أو قارك وتكسو شيئا قبل كصول أو أي كم يدين وزير كوزارة دبيها وفتي ذن أوساك سو جاريد قبل كصول يقون كوه كان دقم هذا الله صعانات أيا وحي جارين ديجان كتكرر deegan kan oo ah deegan istaraatiiji ah oo ay kala wareegeen ciidanka Soomaaliland maamulka Puntland toddobaadkii la soo dhaafay madaxweynaha ayaa waxa uu kula kulmay halkaas odayaasha iyo waxgaradka anigu waxaan ahay ninka leeyahay Cali Xasan waxaan ahay nin oday waxaan ahay dad ee tubada aasaasiga hore sidii baan u taagnay hadii aan inta soo dhaafo waxa weeyaan magaalada Tukarad ciidamada horta anagu waan kala hadlaysiinay ciidanka hadda yimi waa soo dhaweeyay iyaguna xumaan nagama sheegan anaguna xumaan kama sheegan ciidanka horta oo sidii ciidan isna xumaan nagama sheegan anana xumaan kama sheegan wafti dabalaaran oo hoggaaminayo madaxweynu waa soo dhaweeyayna waan ku soo dhaweeynaa qalbi furan kam afran waxaan u leenahay ku soo dhawaada deegaankiini oo atimaade inta marka laga yimaado anigu hore aan u hadlay maantiyada wasiiradu noo yimaadeen baan hadlay waan ahaa ninkii yiri tukaraqi meeshi tolkeed maray maraysa marka waxaan idin leeyahay tukaraqi waa degmo ka mid ah gobolka Sool hadii aad timaadeen oo xukuumadeedii maanta timi waxaanu ka sugeynaa waxqabadkii loogu talagalay oo hore nooga baaqday waxaanu hagrasho uga tirsanaynay xukuumadda Soomaaliland wax nooc ay u tahay ba nooc ay u tahay ba annagu maanta bannaankaas aanu nahay nooc dawladdi baahid dawladeed nooc loo dhigaba haddaanu nahay laga bilaabo tukarraq booxane gura wadal xalin inta la mid ah ee aan godhaalo inta la mid ah ee aan Soomaaliland gaari intii dowlad looga baahan jiray baan uga baahan annagu shacab baanu nahay shacab ahaan baanu idin soo dhaweyn dalkan idinka dowladu ah dadkan halkan joogaana 72 sano bilaa dowlad ahay Soomaaliland ma soo gaarin mid kaloo sheegataana ma soo gaarin bannaankaasi jooga yada iskood isu maamulayay kala nabadgelayay xeer iyo xanaan lahaa halkaa ku sugayay ciddii u timaadee dalkan idinka dowladu ah haddaad timaadeen oo ilaahayni keenay daannana waxaanu idinka sugaynaa wixii aan dowlad xaq u lahay dadku waa dhiban yahay waxayna baahi u qabaan aasaaskii rasmiga ahaa ee dowladnimo ay lahayd cidda ay sugayeenna ama ay markasta ku naaloonayeenna waa jabriyadda Soomaaliland ay ka mid yihiin mudane madaxweyne kolleydee gacmo gelisay hoos baa loo dhaqaayay wixii warbixin hoosna way isiin doonaa adoo la kulmi doona gaar loo arki doona odayaasha deegaanka intaas oo Soomaaliland ilaa iyo intii ay soo socotay dalka wax dhibaato kala kulmi ma jiraan bashbash iyo barwaaqo iyo baraar lagala kulmay taas aanu tii aad ogeydeen maaha meel kasta oo Soomaaliland timid meel wax dhibaato ah oo weli la ii soo ribootgareeyay intaan ciidamada la shaqaynayay ama aan Soomaaliland u shaqaynayay ay ciidamada qaranku u geysteen weli la iima sheeg Soomaaliland intay gaadhay dalka taleex baanu oo 200 kilomitir hadda inoo jirta intaanu tagnay wax badan baa laga qabtay guryo badan baa laga dhisay hanti badan baa la geliyey lix hay'adood baa hadda ka shaqeeya dhanka kalena madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa dhagax dhigay mashaariic badan oo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo caafimaadka isagoo qayb cusub iyo dayr wareeg ah ku daray iskoolka weyn ee Tukarad sidoo kalena dhagax dhigay dhismo cusub oo ah MCH-ka caafimaadka ee degmada Cabdiraxmaan Kayse Kalsan TV Laascaano